Tady to víme, velký předí salán a filát po Bahaju, se tady jsou gady, nechávají ho to hraní. Tady to mi dát velká jinou kusů a toho. Hále těch těga, šíval, dát na aj, o jího byla třeba kule, sova těch těga, šíla, lajíce se na kýša, degmada kalalak oo degmada asluubtiya ka kala tirsan iyo ciidanka booliska oo runtii arrin tiirayala ah dhammaan qoysaskii ay ka baxeen miyaadadiinaan jecelay inaan kirfoonka kaga faa'idaysto inaan taasi qaran iyo mid qoys labadaba inaan ka jiro taas waa mid haddii aan u imaado xaaladda degdega madaxweynuhu qayb ka mid a dalka uu ku soo rogayo dalalka hore isagu dee bandhigkiisii qol storiyaba u maray oo waxa isugu yaaday laba galo oo xaq u leh inay diidaan iyo inay yeelaan tankarayi dhiibanaya oo ataa gobolka sinaag iyo sool adiiryo badan baa ka dhacay diig badan baa ku taasay arrimo badan oo noocaas way horay usoo dhaceen laakiin tani waxay kaga yar duwaday dee saraakiisha sii qurulug oo kale oo nabadii sarkaal nabada wadiin baa ayaa dhacay waa qaba in tallaabo qaran oo nabadgelyadaas ku taha in la gaaro la cariiri geliyo waayo waa markii waa meeshii ugu dambeysay awrka hadday caynka iyo bayrtu u baxaan reerku ma xajiyo awrka marka dee ay saraakiishii marayso cidanka qaranka ee sidaas ay noqoto waxa weeye waa rukmadii nabadgelyadu ku fadhido waa qabaa in miisaan la saaro laakiin waxaan leeyahay aan halkan raygeyga kaga dhiibanaya maadaama aan waqtigu ii saamaxayn inaan dooda ka qayb galo oo aan tegayo waxaan kaga cod dhiibanayaa awooda madaxweynaha waxaa labada gole usoo jeedinaya gobollada barigu maanta arrimo badan awgood miisaanka intaa leeg ma qaadi karaa arrimo hore oo raadreeb ka tegey waa u baahnaa in la masxo oo la maystiro nabadgelyadooda qabyadeeday lahaayeen duruufaanta uu dhaca uu keenay cimiladu ay keentay maanta bishii may baynu maraynaa waxaan ku lahaa roobabku ma wada gaadhin dhulka dadku waa raacato duruufaheed iyo baxnadeeda ayay leedahay bil rabadaan baa la gelayaa barakaysan oo dadku cibaadaysanayo waanu dulijaabihii u baahnayn waxaan leeyahay ciddii eedda gashiha ku koobnaatay meeshiisu yaa lagu baahinin gobolka sanaagna soob loogu baahiyo ma tahay laakiin waxaan qabaa in tallaabo kastoo adeeg loo marayo oo lagu sugayo oo eedaysanayaasha afarta baabuur sida la sheegayo watay ee halgoolka intaa leeg ee ballaaran galay ee ku laayay saraakiil qaran oon waxba galabsan in sidii ay tahay gacan biraa loogu qabto ma dowladduna maamulkeedii ay daadeeso laakiin haddaynu sidii gaalada nidhaahno berbi halkaasi wax ka qarxeynaynu calaamad casoo dhaan jaro hor iskaga qorro dema soconayso distoorkooda saamasiin waxaan leeyahay waa bil cibaadaa la galay bilihii weliba waxaan kulaa shaarulxurubka ku jiraa ixtiraam iyo qadarin bay leeyihiin dadka reer sanaag inaan waxba gelin reer sanaagna waxaan u dirayaa gacan kasta oo lagu sugayo nabadgelyadaas inay ka qayb qaataan ayaan dadweyne ahaan u diraya oo ay kala shaqeeyaan xukuumadda sidii loo sugi lahaa gacanna loogu dhigi lahaa gacan kudhigilayaasha caynkaas waayo waa fadeexad qaran oo ina dul sunan oo aynu u baahnay shacab iyo xukuumadda inaynu maydhno waxaa lagu maydhayana waxa weeye waajibkii qaran ee laga lahaa oo laga maro marka waxaan anigu hawada kaga codaynayaa xaaladda emergency-ga ah la hakiyo labada golena waxaan leeyahay
siyaabo badan baa wax loo xalliya iyadoo ay culaysyada hore ee gobolkaasi ay jireen. Waxaan leeyahay arrintaasi aan ku koobnaato ciddii eerta gashay iyo sidii looga dabageli lahaa oo keli xildhibaan waxaa xalay adoo waxaad ka mid tahay saraakiisha sarsare xisbiga wadani, waxaa xalay shir jaraa'id qabtay wasiirka warfaafinta. Waxaanu si dadban ugu eedeeyey in dhacdooyinkan ay ka dambeeyaan xisbiga wadan siiba guddoomiyaha xisbiga wadan ee aan daacadkan jiritaankan Soomaaliland. Maxaad sideed u aragtaa taa? Arrinkaas waxay dhagxumo ku tahay madaxweynaha, ayuu ceebaynaya wasiirka. Taawarkan madaxweynuhuna inuu hagaagsanaado waa in balankii qarabkii annagaa jiraa. Laakiin marka dee uu wasiir qaran oo caynka idhaho ee uu ku soo gabbado harka madaxweynaha dee uu dilayaa isagoo kale waanu aragnay waddadii ku hore ka baxeen buu gulladayntiisu ayaanu dhaafi mayso. Laakiinse madaxweynaha waxaan leenahay kumuu tulin ugu ku toogtay raaca muu yeelin inuu sideeyo. Waxaan kuweydiin lahaa dhowaan waa tii saami qaybsiga iyo xeerkii doorashooyinka aad ka shiraysteen. Sideed u aragtaa sise ku suuragal ku tahay labada xisbina waxa ay saxeenay doorashada toos u gelayaan xisbiga wadan iyood ka soo jeedaana waa ka hor yimid arrinkaa? Arrinkaasi ma soconaya baarlamaan ahaan maxaad tala ka bixiseen halka idiin maraysaa? Wax arrinkaas waxaad moodaa isku tuurtuur inuu kala maaha iyo waa iga talo marka sharciga la eegay arrinka tirakoobka iyo ku xidhnaa iyo saami qaybsi tirakoobka ku xidhnaa maxkamadda sare labadii kun iyo shantii laba qodob bay soo saartay golaha wakiilada doorashadiisa inay talitay tii ugu dambeysay diiwaangelinaha lagu gelayo laba in tirakoob la qabto kaasoo ku salaysnaan lahaa saamiyada dambe ee maxaan ku lahaa laga doonayo in lagu saleeyo ee maanta la eegayo. Inagu isir kuma xisaabtano sida Puntland iyo meela qarsu iyo xamar iyo noocooda deemanaha qaran xukuumadii kala dambeeyey bay u dhacday in maxaan ku lahaa tirakoob la qabto may samayn xukuumadahaas uma taalo baarlamaanka inuu madaxweynuhu warqad qoraabeeda maxkamadda sare u qoro maadaama ay xilgudasho la-aanta xukuumadii kala dambeeyey ay sameeyeen in qodobka ay xukuumaddu laasho maxkamadda sare laasho lagula galaabaan qaba anugu sidii hore maadaama ay kumeelgaarka ay tahay. Laakiin arrinkaa isirka ma qabo waa si laygaga cod badanya golaha marka eego arag sidaan qabo xisbiga wadanina muu jirin doorashooyin oo kalo laakiin caqabaadka hor yaalla intooda badan xukuumaddii yaalino inay xalisho ay tahay. Waxuu sheegayaan wasiirku shalay markuu shirka jaraa'id qabtay in guddoomiyaha xisbiga wadan uu yidhi haysa diiwaangelinna uu ka soo horjeeda diiwaangelintii in la dhammaystiro dadkii xilligaa gaadhay taaseed aragta. Arrintaa waxaa keentay caadifada ah laba xisbaanu ku gelaynaa oo sida warbaahinta qaarkeed ay qortay weliba shirgudoonka golaha wakiilada loola tegey oo la yidhi gacan lagu siiya oo ay shirgudoonka golaha wakiilada naftooda ula yaabeen. Arrimahaas marka waxay noqonaysaa la qayraynta warbaahinta ku jirta ee laysu marinayo iyo rasmiyaadka in la kala saaraba meesha taal. Aad umahadsantay.